wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada daawan doontaana waxaa kamid ah wasaaraha Soomaaliya ayaa laamaha amniga magaalada Baraawe kala hadlay amniga doorashooyinka Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay barakacinta Soomaaliland ay ka sameysay magaalada Laascaanood amulada galmudug iyo Puntland ayaa ka wada hadlay amniga magaalada Gaalkacyo madaxweynaha Jubaland ayaa kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay kiiskii ugu dambeeyay ee COVID-19 guud ahaan warkaas ka daawanayseen TV-ga wadaag wanaagsan